kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ay ku soo dhawaada dooda gaaban ah oo aanu u qabannay xubno ka mid ah kaadirka jabhada wadaniga xoreynta ugaadeen yaa doodani waxaa ka qayb qaadanaya guuleed ibraahin alifle oo ku sugan magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland nuur khaliif carte oo ku sugan magaalada oslo ee caasimadda dalka norway iyo cabdulaahi sheekh maxamed gantaal oo isna ku sugan magaalada jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka soomaalida amaba caasimadda ku soo dhawaada akhyaaray doodan gaaban waa tahay aan ku horeeyo cabdulaahi sheekh maxamed cabdulaahi waad maqlaysaa aan filaya waan ku maqlayaa mudana si fiican baan ku maqlayaa jaamac waa tahay waad mahadsan tahay cabdulaahi adaan kugu horeynayaa bal hadda waxaad ku sugan tahay magaalada jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka soomaalida tan iyo intii ururka o n lf uu heshiiska la galay dalka ethoobiya muddo haatan ku dhawaad 2 sano laga joogo maxaa u hirgalay oo aad nala wadaagi kartaa bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad baad u mahadsan tahay jaamac waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igu marti qaadeed jans inaad isiito runtii muddadii 2 sano ahayd kasoo wareegtay xilligii ururka o n lf uu heshiiska la galay dowladda ethoobiya waxaa u qabsamay waxyaaba fara badan waxaa ka mid ahaa haddaan tusaaleyaal soo qaato saad la socotaan waddanka intiisa bal waxaa maanta ka furan xafiisyadii ururka o n lf oo si rasmi ah uga howlgala sidoo kale waxaa u qabsoomay shirweynihii afraad oo lagu soo doortay guddoomiyaha hadda xilligan ururka hogaamiya doctor cabdiraxmaan sheekh mahdi maadey iyo xubnaha golaha dhexe waxaa kaloo u qabsoomay ururka waxaad la socotaan xilliyadii dagaalku ay socday gobollo iyo magaalooyin uusan gaadhin dagaalkii iyo halgankii xilligaas socday baa maanta si rasmi ah qadiyadda uga dhaqdhaqaaqdaa oo ay xafiisyo ururka uga furan yihiin oo xubno kule oo ay unuga ka dhisan yihiin marka waxyaaba fara badan baa u qabsoomay caqabadana way jireen iyaguna oo wax badan oo qabsoomi lahaa suurtagelin waayey marka waxaan kusoo ururin lahaa in maanta gobolka intiisa badan ay ka furan yihiin xafiisyadii ururku urumihii jabhaddu ay ka dhisan yihiin meelo fara badan oo xilligii dagaalkii uu socday uuna halganku gaadhin hadda uu gaadhay iyo shirweynihii oo guddoomiyaha lagu doortay oo runtii aan sahlanayn xilli xaalad adag ururka uu ku jiray oo intii heshiis la galay gudaha lasoo galay in shir la qabta mayna fududayn oo guddoomiye iyo golo dhexe oo sharci a lagu doorto marka inahaas baan ka xusi lahaa waxyaaba kaloo badanna way qabsoomay waa tahay waxaan u gudbayaa haatan nuur khaliif carte oo ku sugan dhinaca iyo dalka norway sidaaynu wada ogsoonnahay waxaa jira dhaliilo badan oo loo jeediyo ururka o n lf dhaliilahaasi waxay ka yimaadaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka soomaalida sidoo kale waxay ka yimaadaan dad ka baxsan xayndaabka siyaasadeed ee dowladda deegaanka soomaalida oo soomaali ah haddii aan tusaale u soo qaato madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalidu dhaliilo usoo jeediyey siyaasiga caanka ah ee faarax macalin isna dhaliilo culus ayuu usoo jeediyey ururka o n lf marka laga yimaado dhaliilaha o n lf gudaheeda ay isu jeedinayso dadka ka baxsan xayndaabka o n lf dhaliilaha ay usoo jeedinayaan o n lf ma ay leedahay bismillahi raxmaan raxiim waxay ila tahay urur ballaaran baynu nahay waxaynu dagaalamaynay 2 iyo 3 sano inayna waxba inaga khaldamin oo ayna dhaliil yaraanin ma dhici karto sababtuna waxay tahay shaqo markay socoto dhaliil baa jirta eedayn baa jirta kala arag duwanaansho siyaasadeed baa dhacda waxyaabahaas o dhan way dhacaan laakiin markaan fiirino eedahan hadda o n lf ku dhacahaya wax inteeda u badani waxaan isleeyahay eedo khusaysa maaha ururka o n lf iyo mabaadiidiisa iyo horusocodkiisa iyo waxa uu ka turjubayo wax khusaya maaha waxaan aaminsanahay wax ka baxsan inuu yahay tusaale ahaan madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamuud cumar iyo mudane faarax macalin dawaare oo dalka kenya jooga oo ahaa xildhibaan hore oo gaaris ka soo bixi jiray waxaan leeyahay eedahoodu eeda ururka waafaqsan ma aha markaynu u nimaano eedda mustafe been bay noqon kartaa run bay noqon kartaa wax jiray noqon kartaa waxaan jirin bay noqon kartaa laakiin waa cid siyaasad laysku hayo laakiinse marka aynu xaqiiqiyan eedaha o n lf ee xilligan ku dhacaya aynu fiirino
eeda ma aha intii ay gudaha timaaday ku bilowday ma aha waxa weeyaan waa eedo kursigan hadda meesha jira xilliga uu yimaaday soo bilowday oo faarax macallin iyo madaxweynaha iyo waxyaabo badan oo waxa jiray lobby siyaasadeed oo fara badan oo la soo jiray eedaha marka 95% ama 95% waa eeda gacan ku rimisa oo la diyaariyay oo waqti badan ku baxay oo loogu talagalay ururku marka uu gudaha soo galo inay la kowsadaan oo loogu talagalay in ururka hawlihiisa iyo barnaamijyadiisa lagaga mashaqeeyo si uusan danaha siyaasadeed uu deegaanka ka leeyahay iyo ummadiisa inay isugu madax bannaanaan waa aad baad umahadsantahay ibn alif le waad imaqlaysaa baana filayaa bal hadda maxaad ku daraysaa intaasi nuur khaliif carte uu ka sheegay eedaha loo jeediyo bismillaahi raxmaan raxiim hogaamiyaasha dhammaantood waan salaamayaa dooda igala qayb qaadanaya nuur waxaad moodaa inuusan hadalka waxbaba ii hambaynin waxaanse ku dari lahaa onlf intii ay halganka kugu soo jirtay hadda oo halganki ay si xisbinimo kusii wado weligeedba dibindaabyo iyo maxaan ku yidhaahdaa cadow loo sameeyey iyo kuwo shisheeye iyo kuwo sokeeye intaba way la soo baaxaa degtay qadiyadana waa tu alla waday ah intaasoo sakaloodo xun bay kaqday intaasoo dhibaatay kasoo badbaaday xilligii 99-kii xilliyadii halganku ugu qallafsanaa waxaa shahiiday baa laygu yidhi waa xilliga uu aabahay inay shahiiday inta badan golihii dhexe raggii ugu cadcadaa xagga ciidanka dadka qadiyadan usoo lafajabay xilligaasi qeybta kasoo ahaa markaad wareysato waxay ku dhihi ismaanaan lahayn way ka gudbi doontaa onlaf falilaahi alxamdu way kasoo gudubtay maantana xabad iyo qori iyo layn la laayay saraakiisheedii iyo korkeeda yaa waxba lagaga qaadi waayey dacaayado raqiisahoo lasoo dhoodhoobay waxba lagagama qaadi karo shalaykii manfaca u ahaa ee wax tarayey qadiyadan hormuudka u ahaa haddii oo maanta xumaadana iyadana lagu ixtiraami maayo wixii uu shalay sameeyey maanta waxa uu qadiyadan kula macaamilayo yaan aaminsanahay aniga in lagu dabaqo faarax dawaara nin qadiyada wax badan xilli weliba adag oo dadka oo dhan ay ka cabsadaan usoo hiiliyey buu ahaa laakiin maanta meesha uu joogo iyo halka uu isagu isdhigay ama ha loo soo dhiibo ama garashadiisa ha noqoto laakiin maanta halka uu isagu isdhigay ee qadiyadan uu ka taagan yahay magaca qabiil ee uu dhakada ka saarayo isaguna wuxuu ogaalka u yahay wax laga filayay iyo waxaan ka sugaynay mayna ahayn adeerkeen wuu khaldamay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidiisii hore noogu soo laabto oo qadiyadan dhanka xaqa uu ka arko xaqa ay tahay uu ka arko dhanka mustafa cagjar ninkaas isuu nairobi u joogay madaxweynuhu yaa kursiga lagu fadhiisiyo la yihi madaxweynaad meeshan kada wuxuun istusay kursigan si allaali iyo siduu ku ilaashan lahaaba meeshay dooniba hala gashee inuu sameeyo xishood la-aan wax allaali iyo wixii kasoo horbaxa waxaa tusaale cad kugu filan madaxda ururka o n l f ee gudaha ogaaday in hadda joogta qeybna wuu aflagaadeeyaa qeybna wuu amaanaa shahaadadii qeybna wuu ammaanaa oo meel walba wuu la taagan yahay oo magacoodu yuu wadwadaa qeybna maxaanku idhaahday maba soo hadal qaado marka waxyaabahaasoo dhanina waxay ku tusayaan uun kursigasi sidii uu kusii joogi lahaayo uu ku difaacan lahaa inahaasaan kusoo koobi lahaa intaan nuur ku darayo waatay aad baad umahadsantahay cabdullaahi gaashaan maxaad ku dari lahayd intaa cabdullaahi gaashaan khadka ayuu ka dhacay waxaynu sii wadanaynaa barnaamijkeenna nuur khaliif carte aan kugu soo noqdo adiga waxaa jira inta badanba maalmahan soo baxayay amaba aad loo wadwaday wixii ka dambeeyey shirweynihii magaalada goday ee xarunta gobolka shabeelle ugu soo gabagaboobay jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenya ee lagu doortay hogaanka cusub ee jabhadda o n l f wixii ka dambeeyey waxaa jiray xubno kaadir sheegtay oo qaylinayay oo sheegayay in khilaaf jiro oo ku doodayay in maxaanku idhaahdaayto kala qaybsanaan ay jirto dhaliilana soo jeedinayay xubnahaasi kaadirka o n l f sheeganaya ee bannaanka ka dhawaaqaya say kuula muuqa
أديات بالما سنت هاي بدونه مركب كوباد حدناها كادر كا مسؤولين تأورك وحنكولا مسؤول كقصة نقطة ميلا بدن شريعتي حلي لقحي دبده يوم حنكو ده جيس كأفريقيا للشوقي ضد كاسو حن لا هاي قديتنا عند الليلان أما دماني توسيان أما إني وحكي بدلان إني إيش كده يعني حق بيقوليهين وحق مسؤولين ذو صارم ويان وحكي له حق بيقوليهين هذه واركان هل جنكي يو ورنيمة كي مبادئ دي الله ما يسعى ما فرح كسي بحسة وحيكو خصبا يهين إني وحكي بدلان أو أي أي دليلان أو أي وحصحان أو إيش كده يعني أو طبق استمرار لكن waxaan leeyahay wadana la marayo loo marayo ayaan waxaan leeyahay wada aad u qadhaad oo aan lix jaal ku jirin oo aan munaasab ahayn oo aad fara badan in nimba gees u qaaday marka aan soo dhaadaco khilaafka meesha uu salku yado waqti yar siinayso waxaan rabaa inaan yar dul istaagoodo raali ah marka koobaad kaadi kanu isku jeeda maaha xaqiiqiyan isku jeeda maaha baawayaan isku wax way diidayeen laakiin isku jeedana maaha isku mabaadiina maaha waa markan waa markii salka la isla taga way isku wax waa la diidayay waxa laga sameeyay in la dhaleelo hoggaanka ururka xilligan talada haya waxa laga sameeyay in laga soo horjeedsado oo la dhaleeceyo waxyaabo badan oo loo arko inay maxaan ku dhahay ayna sax ka ahayn waxaan tusaale ahaan kugu soo qaadanayaa oo kale qadiyadeena iyo kaadirkan dagaalamaya waxay isku tusaale yihiin dagaalka Syria ka socda. Dagaalka Syria ka socda Ruushku, Turkiga iyo Ruushku isku dan maaha. Ruushka iyo Iran isku dan maaha. Maraykanka iyo Ruushkana isku dan maaha laismana tusi karo. Waxay isku dan ka wada yihiin in ay ka dagaalamaan Suuriya inay dagaalka wada wadaan bay isku mid ka yihiin. Kaadirka marka dagaalamaya waxay hal ujeedo ay wada leeyihiin. Sida kuwaasi hal ujeedo ay in Suuriya la gudaheeda dagaal ka socdo oo qaar ay ururo taageeraan, qaar ay dowladda taageeraan, qaar ay kooxo iyagu ay gacan siiyaan ay taageeraan noocaas oo kale oo uu kaadirka hadda ugu dhigan yahay. Waxay ka siman yihiin in la wada dhaliyo hoggaankan hadda jira mid walba isaga oo ujeedo khaas leh. Ujeedo khaas waxaan ka wataa ujeedo aan la midaysnayn ujeedada kan kale ee dhaliilaya uu leeyahay asaga oo aynan isku jeedo ahayn ayay dhaliilayaan. Marka inta ka nimaadno waxa weeyaan ururku ragal dhaliilaya kaadir horta macnaha kaadir waa maxay? Kaadir macnihiisu waxa weeyaan waa qof shaqsi ah oo u bislaaday fikir ama urur ama nidaam meel ka jira. Waa qof ka bislaaday reernimo eex iyo xigto iyo kooxaysi qof ka bislaaday oo urur iyo mabda u bislaaday weeyaan. Markii aynu fiirino eedaha faraha badan ee jabada ama hoggaanka ururka loo jeedinayo waxaan is leeyahay wax sal ku aha inta badan mabaadii iyo kaadirnimo ma aha. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanayaa saddex arrimood oo yaryar baan rabaa inaan dul istaago waana ka cudur daaranaya waqti badan haddaan idinka isticmaalo. Waxa weeyaan xilligii ururka OASU la dooranayay waxaa ururka OASU u tartamayay laba halgamaa saddex halgamaa bay isusoo taagtay. Saddex halgamaa oo dhalinyaro ah oo qadiyadana maska fiican ku leh xilligii adkaana dagaalamay qadiyadan iyo ummada reer ogaadeenyana usoo hiiliyey garab sax ah iyo walaal saxna u ahaa oo saddex qof ay isu soo taageen. Group oo olayaasha ka mid ah waxay xoogga saareen oo awoodda saareen shaqsi ka mid ah shaqsiyaashaas in uusan tartami karin loogala dagaalamay in uusan meesha imanin loo soo saaray propaganda fara badan eedo badan loo soo jeediyey in la fadeexeeyo la isku dayey ilaa ugu dambeys dagaalkii markuu arkay isagu uu shaqsiyan uga tanaasulay oo halka ka tagay. Intaa markii laga yimaaday ururkii dhalinyarta doorashada way dhacday waxa weeyaan nin baa soo baxay ururkii in la dhaqaajiyay noqday laakiin gruubkii markii horeba dagaalamayay rabay inay shaqsiyaad dadkan ka mid ah
عب زائد قصة مياه أو كده الاستعان إلا الدور شدة كجربان حاولوا هذي بوليسي وتين إن جاء أوليسي دي لاسي صعدة أيوة حالة تجي شركة جودي بعلى تجي وحالة صعدة أرتاي شركة جودي وقت بدل ما لو بيحيا مارك أوركا يعرض النمة كيسة ينتي وجدها تشوي لفيريو هي شركة أو قبطي كباس تجين سي ينتي وأود يبقى حلها مارك لفيريو وهو عين الدولة إيوه عين القبل كريم بهاي qaabkii wax loo doortay iyo qaabkii wax loo hagaajiyay iyo nidaamkii iyo daawadayaashii iyo dadkii xataa deegaanka joogay xilligaas ee ka qayb galay ee daawanayay markii la fiiriyay waxay ahayd wax ururka awoodiisa ka weyn oo qaaday baahay waxyaabo fara badan oo uu tusahay ururkeenu ee dimuqraadiyadda iyo qaabka wax loo doorto iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ururkeenu dawladda deegaanka waxay ku khasbanaan lahayd hadii aynaan inagu dhexdeena soo rogmanno in ay مرجع الله عطوا وحلا يقاطين النقل هاي تامر كي أي أركو يمادج إلها أوفرها طبعا إلا تشيدين أي هذا حويان وحويان حن هذا حسوسته مركي أي نصان نقلناي بل إنه قان تشيدين أي حساب حري إلها أوفر طبعا ولا جوديميو هاي عسيرة هلكي وقف هالشيل ماي قاد جودي قان قرار حمر كلا مصور بسين لما سوب بحنين جودي فلنت ولا مصور ما يستين وحشقة مدة قاعدين قريت وحين سنة بل يوحير بهاي وكذلك أقول له هاي هالمر إنه فيسبوك يسقبس لي أو هاي إن الله ده هاي عسيره هجامك وقف الشلمي هجامين تورك أوكي على بلا ما بيشك هذا أنا يا هاي أوكي وقت مية نصين لي وقت إنتين نصينه فرسان بالله بلاط ضاب بلاط سديد بلاط صنعة إنتين نصينه إنه تجابينه هجامك أورك مركي إنه أركنه وقف الشلمي وجود ده الصور ده وجود ده فرينته وقريب ده على الصور ده ما يسترو هل جامك هاي إنه فيرنه haddii aynu aragno hoggaankiisu inuu hoggaan gool-duleela la yahay oo dhiiqahayo markaas waxa wayan cid kasta way ka garaabaysaa in aad baad ma santahay Nuur Khaliif waa kugu soo noqon doona waxa ku jira oo haatan soo galay khadka Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi wad maqlaysaa filaya ah si fiican ku maqlaya waata waan ku soo noqon doona ibn Alif leeyahay yaani xubnaha kaadirka ah iyaga oo ka tirsan oo la sheeganay inay yihiin dhaliilaha ay soo jeedinayaan maxaad ku dari lahayd intii Nuur Khaliif waa mahadsantaa jaamac oo waxaan isleeyahay dhaliilahaasi mowqocoodii iyo maxaan ku jiraa ay barti loogu talagalay ma aysan dhicin xubnahaasi dhahada la yaacay Facebook inay wax ka sheegan madaxda ugu sareysa ururkana waxaan isleeyahay waa xubno markoodii horeba yaa Allah uu xubno ku ahaa marka dad ay qadiyadu biye dhigtay oo waqtiga aan uga dheera ay jabhadu ku soo bixisay loo soo tababaray qadiyadan ismeelhi hada ficiladaas noocaas ay ku dhaqmayaan marka xubnahaasi waxaan anigu ku tilmaami lahaa hadalkayga oo kooban inay yihiin kuwa uu yaa Allah markii horeba xubno ku ahaa Abdullahi Gantaal waad maqlaysaa wa filayaa waxay ahayd su'aashu xubnaha kaadirka oo wana raf sheeganaya ee haddana dhaliisha qaawan la taagan bannaanka iyo waliba saxaafada kala duwan ee gudaha Itoobiya iyo tan dibadda ma ku saxsan yihiin dhaliilahaas aad iyo aad baad u maasan tahay mudan jaamac horta marka koobaad dhaliisha urur oo wana raf marka laga hadlayo waa urur muddo badan soo dagaalamayay dhaliilna uu yeelan karaa wanaagna uu yeelan karaa marka koobaad waxaan muhiim in la isweydiiyo xubnaha hadda kaadirka sheeganaya ee urur oonalis inay ka mid yihiin sheeganaya dhaliisha ay soo jeedinayaan ay u soo jeedinayaan ururka iyo hoggaamintiisa iyo xubnaha cadawga ururka ah sida Ethiopia iyo wakiiladeedu dhaliisha ay soo jeedinayaan maxaa isku hal beej ka dhigay horta waa su'aasha la isweydiin salaan hadda u fiirsato kooxahaas kaadirka sheegta iyo cadawgeena asalka ah ee waligeen dagaalka tuli jirnay hal beej bay akhriyaan salaan maanta hadii qolada wakiilada gumeysiga iyo gumeysigeenu ay dhaliil u soo jeediyaan ururka isla markaaba waxaa ka daba qaadanaya koox sheeganaysa inay yihiin kaadirka ururka oo wanaagsan hadday qoladan kaadirkii laftoodu dhaliil sheegan isla markaaba waxaa ka daba qaadanaya kooxaha wakiilka u ah gumeysiga iyo gumeysiga laftiisa marka halka waxaa kaaga muuqanaysa inuu jiro hal beej oo ay wada akhriyaan ee aysan ahayn waxaan ay sheegan hayaan oo ah inay yihiin xubno urur taa markaan inta kaga gudbo
معنوه ما هو نلف الليل ماله لكن الليل شعورك أو نلف ما وحى له الصحياء صحافة إيطاليا هي يونيفرسال تي في أو أجن هاي لبعض تدوس وقوس وبيستي بلشدين يا له الصحياء مايا ما هتأصل للسحتان أورك وحلي يا حير يا النظام يا حفيس يا شق هي أو له الصح وحى الليلة وحى وأنا جن اللي جب بقاديو مركا حبين كأورك أو نلف كتر سن الليل سوى تشيدين هي وإنو هرت كتيرا حين داب كأوروكا وماشي إيو النظام كادي مرنايا تاسبا مركا اللوران كراوار الليل الليل ويشيري كرتا ويني شيرتا طبعا لكن الليل شو وإني نقطات الليل شيرتا تصالان هاد الكوحة هاس إن عدايس كهداد ويديسوتا ورمحا قلدان ورليل شو محايت هاي سوابت أغفي عاني كيري سيوحا ويأدوبة ودوكته كومشي كراوح قلدان odob hibal baaqal doon kuma oran karaan halkaas wax saakiya kuma oran karaan waan niman oo iska indhacdayn haya oo ordaya een hadii halka in yar aan tusaal yar ku siiyo waxa la weydiiyay hada qolo maalin dhaweeyto een saxafada Ethiopia maqaal ku soo qortay waxa la weydiiyay waxay dhaliilsan yihiin inay diidan yihiin markaas waxay ku jawaabeen madaxdayada waxaan ka rabnaa in ay noo cadeeyaan ay noo qeexaan mabaadiida ururka يجهل السياسي ذو قاتي ومع ذلك وحوشيغانا يا إنو يهي حبن أر أو أنا لف وحايس ويدين مضان محو أو أنا لف كي يهي هديب أو سنبقرنين مباديد يجهل السياسي ذو الراس عضو مادة ما يرقنا رعا ذي با أبدا ما سنتا ابن أليف لان كسور نقونا يا وديتشو غيسا نور خليف إن ابن أليف لي إن أنا سي تحراع يا قرمضا سي و كادر كان هود بدري وقري وحكم إذا هيد وحيابيه وسوي شيء ذي إن أوركا أو أنا لف هجان كيسة سري أما قدوم كيسة فيصل علي ورابي يو سياد كلا إن أي سمايستين أور أما با كوه أهم أور نه سمايستين أي كرة دجال ما جان إثيوبيا إن كورهم بلا هدا أرين تحسي سي كورة مقطع محاسن لقط المامي كرا تام أو حنسلي هاي وعون تاتشوس نما عصري أه أو dhowr xabo ingiliisho oo lagu bartay tukaamada South Africa qadiyadii dhiga badan oo ku baxay hadda oo lagu jaajoosayo hadii ay jiraan xitaa waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol warkaasi inuu been yahay laakiin xitaa hadii uu jiro waa uun cadaawad uu muujiyey inuu Ethiopia u geyn lahaa maanta in haddana wuxuu kala la qorsheysanayo marka teelo muusan dhiganin ninkaas wareysigiisa waan dhageystay maqaalkiisana waan akhriyay intaba kor iyo hoos marka isu geeyso waa nin laga dhaxadlayo waxa ku jirta caajalad aan aragto in meesha laga soo duubay boorta dhakadeeda laga soo duubay marka nuxurka waxaan ku soo koobi lahaa hood hadii uu nafti hore soo ahaa iyo hadii uu xubin soo ahaa isagoo tay iyo suud xiran yaanu South Africa iyo Mareykan oo hadda ku aragnaa qadiyadan isagu markuu ciyaalkiisa u xamaalanayay uu waqtiga la qaadanayay maanaan helin chance aanu aabayaashana kula qaadano waqti bay galiyeen dhiggoodii bay galiyeen oo kub ay ku shihiideen wax dhayal oo lagu ciyaari karana ma aha maanta jahada ay qaadatayna waa jahan nabadeed taasana ku sii daba taagnaanayna waana dhaxalka kaliya ee nalooga tagay mana ka yeelayno in kolba intii luuqada qalaad wax lagu qoro ama xaar loo geeyo oo anagana haddana nalaga dhaadhiciyo in qadiyadii loo danqanayo wax naga dhaadhacaya maaha waxaan dhihi lahaa dib isugu laabo oo xitaa haddii aad dhaliilo jira sheegayso intaad soomaali ku soo qorta lixa jeclaalayaasha marka hore la wadaag kadibna maxaan ku idhaahdaa ciddii kale ku jaajoosaysa oo kuba jaajoos hadii wax laga qaban waayo aad baa maasantahay Noor Khalif Carte soo dhawow maxaad ku dari lahayd intaasi Ibn Alif Lujeedi intaa waxa weeyaan Ibn Alif aad dhameeyay khayr Allah siiyo waxa weeyaan ku noqon maayo ana waxaan qaba harta dadkani in waxaan rabaa hadalkaygii hore oo adiga aan idinku dheereeyay ama iga dhex gashay inaan sii dhamaystiro waxa weeyaan horta ururka iyo kaadirku dhaliishiisu si aan horay idinku sheegay waa dhaliil furan oo ay xaq u loo leeyahay laakiin qofku marka uu yahay nidaam ama xisbi uu ku jiro waxay ahayd inaynu wax badan ka fiirsano hase ahaatee
لليش أورك هذا أي كادر كلبسنا يو إن حلقة إنه ودي شيء نبى وحقصه باللغوني يسقى وقت لسينين إن هذانا كادر كو أفر لا تكسع ولا تغيي هاي وحبا خلدامي إن حصو خلدامي إلا لوادي كوريا تدوية طبعاً كي لوادي كوريا وهبل كي كان صو خلدامي وحياة هاي لوادي كوريا تدوية طبعاً كي لوادي كوريا سدي طبعاً كي لوادي كوريا سقالي طبعاً كي أنت أركو حويان وسوتشري إلا يلا وادي يكون عدك شيء سينا خلافات ترين وسوتشري تاس مركم على ذو عيا هجمان هيلين الرماءها هذا كور كادي كنتو تقبس الورطة قد يدنا وحيلا واحد حق يلا تبى واحد نصيب يلا طي نصيب حوي يلا تبى حويان قد يدنا عد كستاء معلم مع أرض قد يدنا ومعلم أرضك كستاء كعصاء مركي القرآن كبميان أما أي إلا الدم عين لنا في سطوء ويكتغان وحين أقنهاي ويران صدح كادر ويسدوى السعودي ووركو وقت البدن ولير قليي أياه مر الله لمرك اللي يدوى الله نعفسان إياه وحين نغطي لنا نعفسان وعي وملك لا يكبحان إنتا مركي مكان كسوه نغضو إن كادر كو أقول ليلي كرا لكن أرت كادر كو أنالف مياه يو كادر يو أنالف صوما أنالف يو دويد ديان كي ميشي كتير تدح لحاد مكيهي taas weeye taan rabeeran inaan duul istaago waxa weeyaan talaabo kasta oo ururkan uu qaado kaadirku wuxuu ka soo saaraa maqaalo ka soo saaraa war saxaafadeed buu ka soo saaraa oo ku dhaleeyaynayo ee tusaale ahaan een midowgi hadda een xisbiyada Soomaalida lagu mideeyay ee adisaba ka dhacay u dambeeyay maqaalo laga soo saaray een waxa ka soo saaray kaadirka qayb ka mid ah ka soo saaray way ka wada dhawaaqeen een maalin aanu maraynayo ee xilligaas xilli ka horeysa adisaba waraysi uu ku bixiyay afayeenka jabaadu ee maqaalay ka soo saareen aad baa looga dhawaaqay een maalinki twitterka ee jabaadu ay qortay ee kaadirku wuxuu ka soo saaray maqaalo ka soo saaray war saxaafadeed buu ka soo saaray saxaafadu la wadaagay wuxuuna yidhi waxaas wax weeyaan cid bay jeesku tahay waxaan rabaa markii inaan ogaado een ururka ay sheeganayaan حبت بلالا دعي لو قاعدين حبت بلالا دعي وركوضا والصحافات ميكا سوصارين وانا مالينكا انا حستان وياني مالينكا تويتركا وصوصاري وركو لابا بصدح مال مدكهر حبت بلالا دعي حانكو دعي ما شاء الله دعو لو قاعدين كادي كنتو شو تغي واحا حبت بلالا دعي والشعب كيسي وحفيسيادة للدومينية وحفيسيادية كادي كما كسوصاري والصحافات وليه وانا كحونا هاي dowladda deegaanka waa ku khaldantay inay tan sameeyso waxaan rabaa inaan kulan dul istaago maaninka war saxaafadeed laga saarayo waxa la xirxiray golo dhexe oo jabaadu ay iska leedahay oo xisbiga kamid ah kaadirku xisbiga uu kamid yahay kaadirku ma ka soo saaray war saxaafadeed ama ma ka soo saaray bayaano uu leeyahay waanu ka xunahay xisbiga iyo golaha dhexe in la xirxiro ee xaq loogu ma lahayn waxa lagu xirxiray qabri dahar oo waxa lagu xiray ninkii ahaa xildhibaan Pakistan ee jirtay waxa 4 bari ku xirnaa xildhibaan Gafdiid kaadirku ma ka hadleen waa maay kaadirku ma ka hadleen Cabdi Gaashaan xildhibaan Jabadeed ahna gudoomiyaha gobolka Doolo ee jabhada u fadhiyay markii si sharci darro intii loo boobay xabsiga la dhigay ee lagu bahdilayay iyadoo bil Ramadaan tahay oo maskiin oo ku afuraayay war kaadirka urursan ee maalinkasta war saxaafadeed ka soo saaray war saxaafadeed ma ka soo saaray inta markay ino fiirino jawaabo badan buu qofku qaadanaya qofkii baana dad ragan la xitaa ka qaba kaadirkan su'aalo badan buu iska weydinaya iyaga waxa iska bedelay waxa kale inuu rumnaa inuu ogaano waxaynu soo galay halgan dheer baynu soo galay hees iyo geeraar iyo gabay iyo dhaanto iyo riwaayado cid kasta nin walba xabad maqaare qaran ururin wax kasta ururka weydu ku garab istaagnay waxaynu kula dagaalannay inaynu Itoobiya kula dagaalanno adigan jaamaceena wareysanaya heesa ka badan 1977 ku dhadhow iyo rawaayado ilaa 3-4 aad samaysay xilligii lala dagaalamay mujrimkii Cabdi Ilaahay waxaa soo baxay kaadir xilligaasi aan hal heesa u samaynin abwaanana ahaa haddana dhaantooyin u soo sameeyay madaxna jabadeena ku caayaan ururkana ku caayaan marka waxaa soo dhan markaad fiiriso ma jabhadba misamaa ما ملهي وما هانو وحن كم صار أيوه لكن وحن لا هي
وحا اي موتشين ايان فعلا اي سمين ايان فعلا ارنما ميسماها انتا سو سؤالا او استبتاقن يا وحا يؤتاقن رقا كوادر كشاكتي اسحابها سوى ساريا اني كسو جوابان مركا عن كون نغضا ايقان رالي هاو ان لا سمينيو ورسحافدين ان لغو سو دابا اي ورقيس ايتوبيا لان يس وكو سو دابا ايكرا معنى مالها قدوميها جبادة وكو سو دابا اي لكن مركا عاد ده هلو ان وحاي سمايستان فيصل علي ورابي احمد مدوبي يو مدحلة جبادة وحاي سمايستان ارور لغلا دقال لامي ايتوبيا لغلا دقال لامي خدنا عاد كو جوابي سمارك سؤال لغا ويديو ايتوبيا وحومتها جوسين ارورك ايان دقنيسي وماشي اي روغوي اي نهان بين تقار مركا لغو شيغو هذه هي الوقوف اللي قاعدين يا الولاي وحبا ما جرنيز أنت وأنا كأيور دارني أو لاكي وحبا كمان شيء قليل أنت عمرك كان كي ماردو أنت عكس ولابتو أنا جا وحيلة تهاي كان نورها وحيلة تهاي كادر كوه حوار نفسان كرا وح أقول نفسي لكن وضد أمر ياي وحي عضين إيسا لبدا حس بقفك كوي هاي بسؤال جرنيزا أنت سؤالات أنت صوت دوا دقي استبيع لي إسك صور ده وأنا عايز مخرطية كهيدين إنتوا وحي سؤال جلنا يان لابد يحس بقف كيان إنت هاي كم مرة بتجرب ربعنا كوكو ترى إنت أنا كأجت تجين والله بقى ريان حالة مرة اللي تراويح ده بدل هيد إنسيس يا حني أيا وحن داوني وزير ك وروق الدوحي ك دول ديان ك إن حالها عبد الرحمن إيه وحوي لي حزب قاعد كم متكتهاي ridda dalisha xisbiga uu dhaleeyay ee wadada saxda u marin kaasu xisbiga ma aha ee isagii baa dhaleeyaynaa ragan xisbigooda dhaleeyay nin kamida iyo hoosta wuxuu ku soo qoray ma sha Allah waa nin wax bartay oo xisbinimad ka fahmay waata gunta iyo gunaanadkii barnaamijkan taaganahay waxaan jeclahay hal su'aal inaan saddexdiinaba idan weydiiyo su'aashaasi waxay tahay qas iyo jahawareer badan baa jira inta badanna eedaha waxa loo jeediyaa mas'uuliyiinta ama hoggaanka sare ee ONLEF maxaa hadaba la gudboon hoggaanka sare ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya xilligan Itoobiyaana ay kala guur ka tahay bulshadeena ay jahawareerka siyaasadeed ku jira taa jaamacumaadsan tahay soo koobay Cabdullaahi Bashaa أنا ما أنسني جهورير جود أو أوركا هي شعب يجيبوا المدن كأكثر أي أكثر ما أنسني لكن واحد كأكثر كاح جهورير سبعة كأكثر أو مرت يو قص أو مرت سلا سوا قصن ها أنت عمرك كان كيو بدبو حلكو إسكعد يهاي شعب يعني مدة صدّن مدة بغلال سنة أبو مرت يجهل كأكثر كأكثر صدّن يأورك سنة يقدم به هل جنكا وحورمودو ها أوركا ونلف ورقوان الافنوى ورر لحرر ايا النظام شقية بولية هاي فرسما دي انبا اسبدشاي مبادي دي ورقونا اسمين البدلين حالكو حاوية بالفرطة مركة كوباد حبنها ورقوان الاف ايا شعبي وانا يسيقبو امنان هلقن كي اي كتشيرين ولي انو سيديسي او سعضاء اونا اسبدلين مركة اللبادنا waxaa muhiim ah ururku xeer buulaha nidaam buulaha shuruuc buulaha in laga shaqeeyo runtii waxa jirta duruf badan oo adagoo inagu xeersanaa muddooyinkii hadda labada sano ah in gudaha ku jirnay urur dagaalamayay abdullahi maxaa la gudboon hoggaanka sare ee ONLF murtida ku soo dhawow inay ka shaqeeyaan xeerki ururka oo uu shaqeeyo ururka xeerarkiisii oo dadku ay noqdaan dad urur ah oo xayndaad ku jira iyo dad ka baxa runtii hadda waxyaalaha inta ugu badan wareerka inuu hayo waxa koow ka ah xeerarka ururka in shaqeynin oo qofka u sahleya inuu ruuxu wuxuu doono iskaga hadlo meeshu doono wax ku soo qoro la garan waayo xisbi uu matalo dhan uu wax ka dhaliili la garan waayo la iska batalaqsado qofkii hadii ayna jirin lix jeclo dhab ah oo maartii xajinaysay dadka laba qof waa sax ka waan haysanaa iya xeer iyo xayndaab aan la gudbi karin oo qofka hadii uu gudbo ururka banaanka ka noqonayo labadaba ma dadka isku hayn kara waxaad moodaa in ay ahaayeen dama soo baxeen kooxo aan lix jeelo badan ku jirin xeer dabraayna uu san jirin oo ururka oo wanaagsan sab sheegay hadana 24 ka saac u kaambeyn gareynaya xisbiga BB iyo xukuumadda Itoobiya lana dagaalsan ururka ay ka mid ka ahaayeen raadin haya mar walba iyo goor kasta wax uu ay ku qalaciyaan ururka oo wanaagsan
ابن الف لي واد مغلي سابا فيليا محل لغودبون مدحدا اما هوغان كسره اي او ونلف وحان سلايه هي وحيابها يرير فرقيغا اه اد لو وينينيو دد دنا كلو له لغا دخليا ان اي كسي فايديسنيان سي اي ميشو او بخان وحان سلايه هي هوغان كسره اوركا او ونلف كلمد اي هدا ود ليهين ود فديان ان لو دمهيو ان ليس حق وريستو ليس علول حادو qadiyadan loo turo hooyo jiifta ee qaxootiyada weli daadsan loo turo hoggaankuna uu isu yimaado oo xalkii iyo qadiyadan lagu badbaadin lahaa laga wada shaqeeyo cadawgeeda kusoo duulayna difaac loo wada galo inta aan iyagu xaldoonka ahayn cadawgu isticmaalayo ama xubnaha sheegtaan ama yeyna sheeganin waxaan dhihi lahaa qadiyadan hadaad nacdeen oo aydan waxba ku falaynin oo waqtigii aad ku soo geliseen uu idinka dhammaaday fadlan isagaga taga idinku xisbi kale samaysta hadaad rabtaan maxaan ku idhaahday bbgaadu ololeynaysaan ku biira meeshaad rabta itoobiyada nagu jaajuusaysaan aada meeshaad rabtaan aada hadaad qadiyadan nacdeen oo ururka onlf aad nacdeen fadlan magaceeda isaga daaya xisbiya kala samaysto oo aada hoggaanka onlfna waxaan dhihi lahaa xalka idinkaan idinka sugaynaa aad baad umaadsan tahay nuur khaliif carte mid iyo laba adigoo maxaad ku dari lahayd intaasi ayaad baad umaadsan tahay waxaa soo dhameeyey walaaladay iyo horreeyey mudane gantaal iyo midane ibnu alifle laba erayn baan rabaa inaan ku daro waxa weeyaan ururku madaxda ururku waa inay wajahaan xaqiiqada waa inay wajahaan xaqiiqada markaan ku leeyahay ma aha inay hadda ciyaar ku jiraan laakiin waxaan leeyahay waxaan horta inaan ka rajaynayna hadda waxaa jira kulankii maalinkii labaad baa socda yaa maanta socday waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay khayr kusoo dhameeyo wixii khaldana la saxo wixii kalena laga tago macno badan samaynaynin waxaan kaloo rabaa inaan aan madaxda jabaadda iyo hoggaanka sare ku sheego qadiyadan ummaddu waxa inaga filayso iyo waxaan ka wada hadlayna aad bay u kala fog yihiin waa inaan rajada hooyada afarta wiil ay dhashay ay shahideen rajadeeda inaan rumayno weeye ma rumayn karo laakiin waa inaan u muuqana cala aqal kuwo ay rajo kaga jirto inay riyada rumeeyaan taas oo macnaheedu tahay cid allaale ciddii masaalix iyo wanaag iyo ururnimo ku jirtana in sida ururnimo iyo masaalix iyo wanaag lagula dhaqmo ciddii rabta inay qadiyadan ku dhex goorilayso o ku dhex dagaashana inay hoggaanka sare ururku dhinac uga soo wada jeedsadaan kaadirku dhinac uga soo jeedsado dadku qadiyada lahay dhinac uga soo jeedsadaan waxaa jirta ururkeenan dagaal dhammaystiranba iyo waxaa ku qaaday xukuumadda dagaal dhammaystiranna waxaa ku qaaday xubnihiisii iyo kaadirkiisii baa ku qaaday labadaa dagaal oo isku mid ah oo wax macnaa ay kala leeyihiin aada garanayn tusaale ahaan madaxweynaha dowladda deegaanka soomaaliya etoobiya dhagax guur iyo guragado iyo qabri dahar ayuu saddex beri oo hal maalin u dhaxayso ayuu saddexdaba si toosa oo xidhiid ah ayuu ururka uga aflagaadiinaya uga caayaya uga dhalacaynaya kaadiro iyo wax xubno intay isu yimaadeen ka xumaada oo dhaha waxani nama qabato maanaan arkin idaacaddii universal t v ayuu madaxweynuhu la soo fadhiistay sideed meelood inuu ururka u kala fadhiyo oo ay yihiin dad ceebaysan urur qabiil inay yihiin ururada qabiilka iyagoo kalena inuu la dagaalamayo inuu sheegay kaadir intuu isu tegay yidhi war waxaanu inama qabatay madaxweynaha ambayaan kasoo saarana maana arkin marka ururka oo wanlef laba dagaal baa ku socda mid xubnihiisu kaga socdaa oo si indirectly ugu soo isagoo xubin isagoo shaad xubin qabu la dagaalamaya midna waa xisbigii ay la dagaalamayeen waxaan leeyahay marka hoggaanka sare intaad waxa dhexdiina dhammaysaan hoggaanka sare u dhexeeya wuxuu dooni baa ahaada intaad xal ku dhammaysaan ururka nidaamkiisii intii dib loo soo celiyo cid kasta oo ururka ku khaldantay shuruucda ururka hala mariyo ummaddana sidii la isugu wadi lahaa ee loo muujin lahaa midnimo iyo horsocod halaga taliyo yaynaan noqonin geel curadiisu durdurisay aarankiisu maxaad moodaan curadiinu ha durdurinina ee tartiib u socda oo ummadda hoggaan iyo mas-uuliyad muujiya
oo horqaad iyo meel wanaagsan u dhaqaajiya aad baan ku salaamay aad mahadsantahay aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin guuleed ibraahin alif leer nuur khaliif arte iyo abdullahi sheekh maxamed oo ku kala sugan magaalooyinka jigjiga oslo iyo waliba magaalada kismaayo waan idin ka mahadcelinayaa waqtiga iyo fursada Thank you.